اوكي اسكوك تيم او مال ادبا توين باجرا تيم على ما خيران كره معنا ميل تيم لو خيرته او تكتيد ما جيرته ما غرانسا ماركا waxa imanaya wiil naga xiray timaha xafada uu joogaa soo dhaqsi guuri imika tabas ka xiray ma garanaysa ta kalana wiil timaha waa kalar ka wiil kalarkiisa bedelin okay timaan tagana ma garanaysa imka dhinacyada wi findistu mine hare good okay wi maana wi fiayay buuri ninka waa ninki timaha xiray ma garanaysa waxa raa isli so yet find we on let's go aad yaan taas ku timo ma la mana dadku meelaha kama soo xiran karaan sababtoo ah meel walba xiran tahay marka uu kinyaad u fiican yahay maskarna waana rais la u yimaada oo naga xira oo maad sinyay in si grand kisan xagga ma soo dhigaya oo filo green ka tada doonisin oo han day instagram kisi filo green ya so aadima yeah so waxaan ku leeyahay instagramkiisa flow grade oo ma sinye sawto aad dad koona dibadda u bixi karin oo tuma soo xiriirin buu tuma naga xiriiraya been lamaad Aber soll ich ganz schwarz machen oder soll ich so lassen? Also diese Farbe. Also wenn du die Farbe noch mal oder ja. ganz braun, blond oder ne? Dann kannst du mehr noch mal machen, weil es geht nicht auf einmal. Da musst du zwei oder drei mal machen, dann kommt die beste, die richtige Farbe vom Blonde. Okay. Waxaan weydiiyey macnaha sidan iyo midowga seed oo aragtaa kadibna wuxuu yiri mar labaad ku celi si ay timahaaga u qabtaan macnaha kaarkan uu qabsado. Laakiin oo ma leeyahay ku celin iskii leeyahay waxa ay. Anuu midowgii ma rabaa garanaysa. Okay. Timam malle yaa wandamayne Takana wuli ku markii meesha joog qof soo xiraa wuxuu yiraa garanaysa meel walba waan tagay dadkii doonaa hadaan tii doonaa hawe ka hadaan ama cadaadana ma madow baadana ma filmari hadaan wuli suuni kanu xiraa iyo qof xiraa imaaji Okay, imi kama doobay sidii baan haynaa wadaag si oo maalay oo madaw inkasta oo umadeena inay yara yar tahay raatimaay aad buu badan yiin madawgisadu inay yar tahay ma yeeyaa garanaysa laakiin dimalahan miimadu waxa weeyeen timu yar madawada kullay waan ku baasi dhex roko ma soo noqonayaa sababtu aqal gal ma hadee laakiin aan timaay imi madawada baan rabaa idin kaliya tuna okay anigu timaay imi madawada baan rabaa ha ha raga on blame naay meka Hayay Okay, waxaan maleeynaa in waxani wax noo tarayo sababtoo ah waqtiga uu naga dilayaa marka waxa soo qaadanaya gacal aan gashto. Adiga in gacal haysto maleeynaa laakiin si abuu Muhammad soo gashanaya baaba atabe. A few moments later anuma ma garanayo shaqada oo dhan waxa loo geeyay macnaha ma garanayo sababtan u bedelay timaha ee kalarkooda sababtoo ah waxaan oran maayo sameeyay inta kale la ilaawna life fan soo galaa maalmahan baa markii labaad ay soo galeen noloshayda saan u maleeynayo sama markii saddexaad hadduu iskaraan kale soo galaa garan ka saahay ku soo dhaxtay life ki xaaladooda ee gon ku dhigaynaya fuul baan kuuri laakiin waa wax la cunay intada lagu cunay hala fuul ki koritaanka u maleeynay kor meshay may fuul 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 waa cunto wax la cunay فول انا وادير كيفك وادير كيفك وادير توفر سميسن وحوين فول يفر ولي ما فول يفر الناس كله واحد اسلاما عانا ايبيا باك هي راحت كور اسلام حكى كنت حرق سالو تشيدو كلون كل الله marka hadan garanayay inimi kala gabaabo garanaysa inaan instagram ka live ka soo galay instagram ka yanaa qoray disli aad iyo soo flow kareen kartaa kabdi live ku jirna haayeen youtubero yagaa waxaan dhaha samira iyo qara ها مركا انترناشونال بان هاي لكن انا والله واحد سلي جاي عقل قال ما نقولش تي ما عندي مدو بان هاي او
وهم هنا ينتهيني مذوبين صار تبايعه لكن دي ما سوتها وسيب شكرا دي مشيت أوكي هني هي دي ما تيمين وسوع لنا هو بقى ترسلي ورا وسوع لنا ويدي مكاتي على تاني هو حاسمين يا واحد يوراني إن كييرا سانكو جماعه ويدو أن شارع كرامة صار ما هذا الشيء أقفل بينه ويدي شيء ويدي هاي لونه أدي بينك فوق تيوا والله ويدا دار ترى كرادة اللي ببدل يا هرولايت كييرا ما كراي أوكي وحن أمالين يا تماي يقول كيني سوير مذوبانيا تكلها هاي لونه حنا هني بيقوه تعطي لكن دي ملان حنا هني تدخل كبا ما حنا ما نطلع حنا وعلي مكرمة مذوب ميسين تدخل كبا لا أوكي مگر خیلی به منیل چینی ها این ما تو سایه سای نگون دانه وقت کار کردیم توی فیلم شیر سال صدا من میگم فیلم سال سومیو اما تو سال دانه سای نگون تیم هایو لکنی میکنیم تو سایه سال تو وقتی ما هیو تکرارا ادبو مسنتین و دامو فیلم شیر لکسری سی من ما به هرگاه این اتکیلی سی محبوب سال سومیو تا سنا رو فراهم کردم تا برای خیلی به منیل چینی ها ولی کنن کور هیا فردا دیروز سودو دهی ایمان نیست و اینو فیلم کت بدون هیچ داد وماتسنتاي ستانلي فشتيس وستاسيس وماتسنتاي فسنتاي كوتا لا وماتسنتاي هايست تانك يا اسو تانك يو يا ويلكم